ألو، السلام عليكم. الو، السلام عليكم. وحن في لاينا مقلسان وادي السلام يا مقعي قوى امن مسوي هلي عدو وحنا هاي قبر لا دلاتي اما او ادير كير دلي فوزية فارح بهلي عدو فارح سنتكو او احوالا شاي ادير كير دلي ابي هي ادير كير الله ونحرش طبعا انتين ادير كير عرور فربدان ايو دلي الهي وادقي وحن ربع مقنا شهيدة aniga oon ka shifeynin sirta sirdoonka ee hadda socota in aan wax yar ka iraahdo maadaama dad fara badan arintan ay danaynayaan dad fara badanna ay ka xanuunsadeen fawziyana aynan ahayn qof haysa xil amaba mas-uul dowladeed aanay ahayn waxaan isku dayayaa si kasta oo aan u murugaysanahay inaan sida ugu fiican inaan u hadlo marka ugu horeysa dadka fawziya aan aqoonin waxaan rabaa ama aan la socon oo hadda leela qabsaday waxaan ku wargelinayaa fawziya faarax sindiko ama fawziya faarax weheliya waxa waaye magaceeda runta ah oo walaashay ay ku dhalatay markii ay dhalatana loo bixiyey hase ahaatee aliyaas badan ama banaanaasyo badan ayay isticmaalaysay oo ay ka mid tahay dhiimo oo ay ka mid tahay fiican oo ay ka mid tahay iimaan marka ugu dambeeyay waxay isticmaalaysay iimaan cado oo ingiriisi u qoran 12 maalmood ayaa fawziya wariya wacaal ugu dambeysa ka hor 12 maalmood ka hor hase ahaatee aniga maadaama gabar walaashooda la dhalata ahay meel ka noolna aan ku noolahay meel ka fogna aan ku noolahay oo aan isku meel ku noolayn waxa anigu aan ogaaday oo aan ka war helay arintan jiritaankeeda xalay saqday dhexe 1:20 ama 7:20 qofku si uu yaqaano oo ah subaxii AM-ka maaragtay aroortii dhinaca saacadda ay maalinta kale u dhalatay xilligaas ka warhelidda waxaan ku warhelay wiil baa iga soo wacay xamar aan isgaranayno qaraabadeennana ah ilaan dadku waa qaraabo iyo ehel ayaa soo wacay oo ii sheegay arintan in ay u sheegeen qaar qoyskeeda ka mid ah anigu marka maba ogeynba wixii xala ka horreeyay xala markaa ogaaday kabacdi ayaan bilaabay inaan wax qoro ama hadlo fawziya saa idin sheegaba adeerkeeya dhalay dadka aan garanaynin warbixin yar haddaan ka siiyo fawziya waxay ka mid tahay 2 bahood oo adeerkay dhalay bahal ka mid ah waaye oo hooyadeed 3 caruur ee adeerkay u dhashay laakiin ayada ayaa ka nool oo ka hartay saas darteed baxdaas ayay ka laga tahay caruurta kale oo adeerkay dhalay oo wiilal iyo gabdhahana waa isku bax fawziya xamar waxay tagtay 3 sano ka hor arrimo dhinaca qoys iyo dhaxal la xiriira daraadeed oo dadka intooda badanba ay ogyihiin halkaas aan kaga baxayaa fawziya waxay ahayd gabar la shaqeysa NGO wadani ah oo dhowr NGO ah oo meelo kala duwan ka shaqeeya sida gobolka Bay iyo gobollada kale ee Soomaaliya. Dhanka hooyada fawziya waxaa kala dhashay 2 gabdhood oo la kala yiraa Shukri iyo Xamdi. Fawziya ma filayo in shaqada NGO-ga ay ka shaqeynayso ay ahayd shaqo joogta oo aan dhammaanayn laakiin waxay ahayd shaqo la xiriirta projectyo ama mashaariic. Fawziya normally dadka yaqaana waxay ahayd gabar u ololeysa xuquuqda caruurta gaar ahaan gabdhaha yaryar xuquuqda dumarka iyo dhammaan dulmanayaasha oo ay ku jiraan rag iyo dumar iyo wiilalba
fawziya waxay soomaaliya ku guursatay nin dumaashigeen ah hadda oo aniga magaciisa oo lasoo gaabay aan u aqaano sanka. xalay markaan ka war helay dhowr meelood ayaan wacay, dad ehela ayaan wacay oo magaalada muqdisho jooga, waxaan wacay dad dowladda soomaaliya ku jira. sidoo kale waxaan ku sheergareeyey akhbaarteeda inay gabadha naga maqan tahay bogeyga twitterka iyo facebooka labadaba. bogey twitterka laba boost, saddex boost ayaan ku qoray oo laba soomaali tahay, midna english yahay, ka ingiriisiga ahaa. waxaa loo sheergareeyey amaba lala wadaagay safaaradda maraykanku ay ku leedahay nairobi. safaaraddiina saaka waa isoo wacday, waa ila soo xiriirtay. anigu waxaan ahay qof meel dheer ka joogta walaashay, laakiin intii aan ogaa waa u sheegay, maadaama ay ahayd american citizen ama ay haysatay baasaboor iyo dhalasha maraykana, iyagana waa ku maqan yihiin. saraakiil sare oo dowladda ka tirsan ayaa iyagana qaarna anigu aan la xiriiray, qaarna iyagu ila soo xiriireen oo iyagana ku maqan. fawziya waa gabar dhalinyaro ah oo firfircoon, facebookna ku isticmaasha iimaan cadow, waadna jeeg garayn kartaan facebookgeeda inta uu furan yahay. fawziya waxaa ugu dambeysa wax ay qortay oo social media ku isticmaashay 7-kii febraayo saacaddu markay ahayd 9:06 ama 9:06 oo saacadda xamar ah oo muqdisho oo ah xilli fiid ah, oo hadday guri joogtana kolleyba dad la joogay. wixii xilligaa ka dambeeyey fawziya lama arag, hase ahaatee isla maalinta oo ah 7-ka february 1:00 markii ay ahayd saacadda muqdisho ayay waxayn dadka ka ballanqaaday oo ay dadka ku xiran iyada facebookgeeda ka ballanqaaday inay life soo geli doonto. hase ahaatee lifekaasi muusan suurto gelin oo waa baaqda, ma aanay soo gelin. markaa wixii ka dambeeyey waxay soo qortay isla habeenkaas aan idin sheegayo 9:06 warbixin dhiilaysan oo dhiila wadata. warbixintaas oo ka hadlaysa in 3 nin ay bannaanka u taagan yihiin iyo hadalkii ay isriheen waxaad ka akhrin kartaan fawziya bogeeda. fawziya warbixinteedii ayaa isku dayaya marka inaan dib u helo. waxay rasugaa waa warbixintii ugu dambeeyey ay fawziya soo qortay. telefoonkan iska damiyo isdaaraya. intaa wixii ka dambeeya oo warbixinay waxa waaye inaan intuu telefoonka isdaaraayo waxaan rabaa inaan idin sheego fawziya waxay ku nooleed gobolka Tennessee ee magaalada Nashville ee dalka Mareykanka, waxayna la nooleed hooyadeed oo magaceedu yahay Shamsi Yuusuf. intaas waa axwaasha kore ee fawziya, ayada oon luuqna ku leexan, geedna ka boodan, dhagaxna ka tallaabsan. waxaana loogu talagalay dadka aan fawziya garanaynin hadda ama aan xaalkeeda aada ula socon. waxaa idinka codsanaa inaad sheer garaysaan muuqaalkeega, iska sheer garaya inta isugu caawiya. okay. warbixintii ugu dambeeyey ay fawziya ku qorto facebookgeeda ayaa adii akhrinaya, bale la arka. waxay tiri ila meerayso oo iridda iyo timid caawa ogaada sheer dhaha. waxay qortay taariikhdii, waxay tiri 7-kii bisha Febraayo 2020 Khamiis caawa wax yar ka hor maqribka aniga waa yaabay qolkayga aan joogay. iridda waxaa loo tumay sidii askari Ameerikaan irid garaacaya, intii aragtaa taqaane. waryaa waaye aan iri laba mar jawaabta mid dhammaystiran ma helin. walaale biyihii caafiga baanu doonaynaa. soo gabadhii -- macnaha warbaa sii socday kabada. intaas buu ku ekaa waraan dhammaystir lahayn. codka markaan intaas ka maqlay
هوس إرده أو لبا حبن كدوات ككعسن الباب كأي فيري معناه وحي كبدا لبا حبن أي الباب كي ما شنولك أو الباب كي أي واحد حين ننكي لبا دبع أنا ننكي بقى وحي ير ولا عليه بيها عافية أه هذا الشيب ويرامس أنا جا أنا جا معناها لبا دبع وحن إربي كبدا أنا جا دكان إما فرنه إرده تكلحه الباب كان سيدي درب اللي جابينايو هاد او قراع عيسان ايغا جوج نينكي با وحو يريبا اللي هاد ولا عالي وحا ويهي اين اين اري دفر وان كلا هاد لايناي هاكا سوحا كام موقدا راقا قبل الله هاد لايناي هالكا بدناي انيكي لابد دقيقو هاداس انيكي با وحان يريبا كلا هاد لابد دقيقو هاداد سيتاك ناتان وان اذين جيداي بختيقين بالاقا هادايا نينكي إيه الله منن أكله شيب هذانا بوك بوك معناه الباب كسي قراعين أنت أسمر كي مريسو أي تري وين فكري وحن قو أن سدي إن فتيد أن دفاع أنا جا وحن كو قصبنا وحن وأنا وحن كو قصبنا وان أقلب قات وحي معنا أن كو قصبنا مرك وين سميك وضاء وحد قلب كيس كو دفاع لا وان قلب قات ولا ما قشية ما قرنا أي قلب كاو حي كبدو نينكي يعني منكي تليفون بيكو هاد لاين او داد لا سعود سيناين وحا نكست لا سوبين لها وحا معنا حلقة مركا حيقة لا سمين لها انا ندين اوغيسيو بانو دان لايها مركا انتد وينهي بي لهاد لايسا انا ندين اوغيسيو بانو دان لايها نفتي دانا هادي لأيوغو يمادو ودفاعنا إلا أن أودي وايو مقعيقو وإيمان عدو وانا لا سعود سي وانا لا سعود سي دادكا إن أي أجدان عن أباهنا إن لا إس أبشيه ولا إس بيقصده و intimidation أما intimidation وكلمة في إنجليزي ولا قوة بقدين قلين و violation of human rights وكحد جدب لنا حقوق ذا هذا نحاه يا I will defend myself قوة نفتي دو دفاع يا إنجليزي no joke كفتن معه وحي هاشتاق قبتي freedom of expression هذا another hashtag intimidation and another hashtag VAW وانا هذا قاعد افهم سنين وحي اي كبد كوي لاباتن قفود ايا كومنت كبحيساي كوي صدن قفودنا دادك ايا لو داكتي كونتن قفودنا وحي كبحيان دارين عليس سيدا لايك اوين ايا واو انتا سوحي كدم كهري او كسي هري بوستي دا سوحي كسي هري فوزية وحي كحت ليسي ارمها سياسة اي هدا تاغن أي كحد ليس بدنا وحن ربع مركا هالكائن أباقي جيدي لنا عيضا أي قصي سؤودا هرطو قف مركو كاما غاني هاي وحن لو باهن يعينا استجس سدوك لو حن لو باهن هاي إن آدن إموشنال نقن بكو سدا إموشنال نقطو سدا أهربتي وحمسو قد بكرتت ساكا سراكيل دولة دكتر سوا إلى سو حريرين أنا غانا قاران لحريرين دل حل لبانا إلى سو حريرين أنا غانا قاران لحريرين محيطو سفارة دمريكان كوا إلى سو حريرين oo iyada ila soo xirto waxay xog waasiye hay'adaha amnesty ee human rights watchna waa la xiriiray wixii aan kari kare aan wadaaya mana nasanaayo runtii illa walaashay laga helo nolol iyo geeri uma saadinayo in geerideeda la helo laakiin mar walba wanaag baan ilaahay ka rajaynaya waxaan rabaa halkaan inaan baaq uga diro dhinacyo fara badan oo nagu horumarinayo dawladda Soomaaliya إلهي بان له دولة الصومالية أنا هرت معارضكم منه لكن وحن جعلها إن دولة نما دوارته محي هي تونس الشرعي أنا على خلاف أو إكزاكت الآن واحد دولة وإك حلنا هو على موري أنا إني نجعلها أنا قتيد دولة الصومالية أنا جو منها توصلن كذين لحد لايا بق بعدين ترايا barkay waxa ii sheegaya aniga nafteyda markaan kala jaro dhinac wuxuu ii sheegaya in aan idin aamino sababtu waxa ay tahay waxa tiin dawladdi wadanka hadda ka jirto qasab ma aha inay wada farxad geliyaan dhaqdhaqaaqyadeena qasabna ma aha inaan ka wada murugooda dhaqdhaqaaqyadeena sidaas la ajligeed waxaan idinku ixtiraamayaa inaad tihiin dawladdi xukunka haysay maadaama ay taas aad tihiin waxaan idinka filayaa إن قبضناس نجمع قن أدمي الكشيك دونتا هدي سيدا تهونا دا قارئيهين إذن كحقين نكو مقنتا وحان إذا الحسوسين يا
sharciyada caalamka oo dhan, sharciga ugu daran ama ugu dheer oo qof lahayn karo waa 48 saacadood ee qof u xirnaa kartaa dowlad. Sharcigaas waa sharciyada dambiyada caadiga ah marka qofka lagu haysto. Waxaa jira sharci la yiraahdo terrorism law ama sharciga argagixisada, kaasna qofka adduunka oo dhan ilaa iyo Maraykan haddii laysu yimaad waxaa lahayn karaa 72 saacadood ayaa qofku xabsi ku jiri karaa. Intaas wixii ka dambeeya qofka ama waa inaad sii dayso ama waa inaad dembigaad ku hesho ku jaaj garayso oo aad kaxayso oo maxkamadda ku geyso ku hel ama ku waa oo maxkamaddu markaa go-aanka gaadho. Labadaasba hadda ma haysano. Gabadhana 12 maalmood ay sii maqan tahay. Qaar qoyskeeda kamid waa ogaayeen inay 12 maalmood sii maqan tahay, because qofka aniga isoo wacay qof kaleeto qoyskeeda kamid ah u sheegay inay gabadha maqan tahay ana ma ogeyn. Asaga aniga ii sheega, aniga markau ii sheega, ani hadalaa bilaaba. Sababtu waxay tahay marka dhibaato dhacdo qof walba mas-uuliyadaa gooni u saara. Maaha inaad tiraa hebel baa qaban doona iyo hebel baa saan yeeri doona, maaha inaad tiraa. Fawziyi waa ila dhalata iska daayo. Qof kasta oo dulmana oo aan ogaado waa u hadlayaa aniga. Okay, haddii marka gabadha iyo idinka idinku maqanto idinka xaggeena jirto 12 maalmood ee af maahe, waa in aad maxkamad horkeentaan, dacwana ku qaadaan, haddaad ku heshaanna sharciga marisaan, haddaad ku weydaan aad sidaysaan. Laakiin wixii intaa ka dhexeeya ma aha dhaqan dowladeed, waa untuhun wixiigu ee ma aha wax had oon idinka idinku haaya ma jiro. Oo saraakiishiina ma wacdeen aniga haddii aan idinku hubo inay gabadha xaggeena jirto. Shabaab, shabaab, waa awood jirtaa, awood jirtaa tihiin oo waddanka ka jirta. Jacayl gaar aniga idin ma qabo, taageerana idin ma ih, sababa idinkugu noqdana ma leh. Umalayn maayo inaad gabadhaas walaasheeya ee idinka wax idinka hadlaysa, uma malaynayo. Odaygeeda sanka ayaan rabaa inaan isagana la hadlo oon halkan kala hadlo, sababto waxa ay tahay telefoonkiisa aniga waa iga qaban waaye. Maadaama uu telefoonkiisa iga qaban waaye markii hore oo aan dhowr jeer wacana oo u ekaa wax telefoonka uu dansan yahay, saaka markii telefoonkii la shidana uu iska dhacay oo leega qabanay, kii gabadhana aan leega qabanay, waxaan ku qasbanahaa marka isagoo aniga xigta ila ah oo macnaha xidid ila ah oo gabadh naga qaba inaan social media u mariyo hadalkayga, because hadalkaygan social media waa ka weyn yahay. Hadalkaygan waxa u dhigmaa war saxaafadeed. Odageeda waxaan leeyahay sanka ma huba magacaaga kalebood, waxaa umaleyna anuu Cabdiqaadir yahay. Hadda ka hor walaashay hal mar ee kaa bartay, hal mar aanu kula hadlay. Marka hadduu Cabdiqaadir sanka yahay iyo haddaan qaldaba, waxaan hubaa naanaystaada sanka inay tahay. Sanka hadalla fara badan oo iskhilaafsan ayaa dhinacaaga kasoo baxaya. Dadkii saraakiisha ah oo kula xiriiray, qaar waxaad leedahay gabadhii xamaray jirta ana bay dhaban joogaa, qaar waxaad leedahay gabadhii Nairobi jirta ana bay dhaban joogaa, qaar waxaad leedahay gabadhii bay dhaban jirta waan isla joognaa ana kula hadalsii doono. Hadalladaadaas cabsi uu kaa keentayaa iyo wax kale kaa keenayaaba anagu waxaanu nahay dad walwalsan oo gabadhii ka maqan tahay, mana nasanayno ilaa aan gabadheenni helno nolol iyo geeri. Waxaan walaala macaane kaa codsanayaa marka hadalkaagu inuu dhinac isugu duwnaado oo aad kala caddayso waxaad haddaadna haysataa jaaniska. Waa gabadha qof cid walba raadanayso, haddaad jaaniska haysataa, haddaad jaaniska haysataa, fadlan waxaan nahay xidid ila soo xidid. Waan dareensanahay xaaladaha amniga iyo cabsida Soomaaliya ka jiri kara. Ilaa iyo hadda waxaan kugu tuhunsanahay adiga ma jiraan, laakiin hadallada kala duwani ma wanaagsana. Qoyskayga intiisa kale waxaan leeyahay ayagana reer wehel iyo cadow, qof alla iyo qofkii gabadhaas walaasheeda wax ka og, idinkuna haddaa jaaniska haysataan inaad shagtaan. Maxaa yeele wax kasta oo jiro oo aad ogtihiin maaha inaad idinka ka dambeysiin, laakiin wax kasta oo jiro ogtihiin ood la aamustiin, haddii lasoo ogaado inaad ogeydeen ood la aamustaan, dembigaa wax ka yeelanaysaan ugu yaraan moral ahaan. Taasna wax wanaagsan maaha. Isbeta marka haddaa jaaniska haysataan inaad hadda hadashaan. Waxaan rabaa inaan baaq ujeediyo xil dhibaanada Soomaali goys inta meel fariisato ee 4.5 wuxuu rabaa hooga soo baxee meelay inta fariisteen ay qayb qabiil wax kasta ku qaybsadeen, sabab afka looga dhowrto marka qof kaa maqan yahay ma jirto. Marka madaxweynaha ayaa ku fadhiya xukunka qayb qabiil, ra-iisul wasaaraha ayaa ku fadhiya xukunka qayb qabiil, dowladda oo madaxweynuhu sarreeyo, ra-iisul wasaarahana kursi haweeye uu ku fadhiya, oo annagana qoys haweeye aan nahay, waxaan annaga nagu matalo dowladda iyo xildhibaanada haweeye iyo kuwa mudulood
oo ah jufada hoose oo aan ka dhalanay oo ayaantan mudulood mudulloodkii la waday waa dee qabiil weyn dadku si aad uma fahamsana I don't care aniga for the political winning wixii political winning ah aniga shaqo kuma lihi shaqo kuma lihi qofkii ka raadinaya politically ayaa maxay ahaytoonay ayaa sidan ah aniga I'm not politician I'm a normal person I am a mom I am a professional journalist and I don't care political and I don't have even political motivation bali saas la ajligat waxaan rabaa ina idin sheego xildhibaanadana matala raisul wasaaraha qahre oo dawladda nagu matala madaxweyne farmaajo oo wadanka madaxweyne ka ah dhammaan laamaha amniga oo dhan iyo madaxdooda intii maanta ila hadasho ila xiriirto intan ila xiriirno ii soo socotaan waxaan rabaa inaan idin sheego waxaan u baahannahay caawinaadiina xog idinkuma lihin laakiin xaqa idinku leenahay you know why xaqa idinku leenahay waxa waay dowladdeenna yaa tihiin gabadhana caasimadda aad degantihiin ee magaalada muqdisho ayaa lagu waayay qofki raba gabadha ha ka xisto waa ogahay dembi marka u dhaco dad kore halkaad ka fiiri leh horta kuwa hoose ayaa baliiska iyo laamaha dembi baarista kuwa hoose horta fiiriyaan dadka qofka maqan dadka dad u xiga aa la fiiriyaa adduunkao dhan waa tiyari lagu shaqeeya waay ani ma garanayo fuusi cid qaadata iyo cid ka haysata ma garanayo mana raba inaan ku dambaa mana ihi dadka kolba eeda qof iska saara oo waxaan hubeen ku hadla laakiin waxaa u baahannahay fuusi oo badqabta saas la ajlageed waxaan baaq u dirayaa dowladda soomaaliya laamaha amniga madaxweynaha ra-iisul wasaaraha oo annaga haddaan nahay beesha hooweeye nama tala maaha wax laga xishooda ma ah dowladda dhan inta fariisata qabiil wax ku qabsata maha inaa afka ka duwda aniga gabaraa iga maqan qof dhan oo noolaa naga maqan waxaa u baahanna iyo xil dhibaanada baarlamaanka nagu matala ee hawiya iyo kuwa kaleeto oo soomaali wey iyo maxay ahaytoonay odayaasha dhaqanka ugaasow imaamow malaaqow boqorow whatever magaciinna ou yahay waxaan rabnaa fawsiyo faarax weheliya cadow inaa meel ku ogaataan aniga oo walaasheeda oo aamino muuse weheliya cadow ah oo ka weyn ayaa idin baaqaas si toosa idinka idinkaga codsanayo mana idin soo meermeeraayo si toosa ayaa idin la hadlaya ugu dambeyntii hadalkaygan yaa la dhayalsanin sababtu waxay tahay waxaan ahay qof wax qox ka maqan yihiin waxaana doonayaa gabadheenna ina hadla magaalada muqdisho gabadheenna lagu waayay waa in la helaa ciddii kala hadasha iyo ciddii kolba meel xisa haddaay waxay soo baxay gabadhii waa la helay qofan anaga ila hadleen ama aanan muuqeeda arag ama dadkii aan u dirsada ee raadinaya aanay raqdeeda iyo ruuxeeda aanay garanayn anigu ma aamini karo hadalku tirakuteena mana ihi qof aaminta hadallada lala meeraysto ma ihi fawsiya hadday nooshahay waa inaa nala hadasho fawsiya hadday bad qabto waa inaan video ka aragno ugu yaraan kuweena meesha jooga laanaga dadla-aan ma nihine qaraabadeena dadkeenio dhana meesha jooge meesha joogana waa inay face to face fuusiyo u arkaan laakiin waa la yeel xagga ka baxda manaan hebelobaa joogtaa maya meelaha kalaa laa laga soo firiy c i d laga soo firiy makista laga soo firiy meelaha dadku xaku xirato dhaba laga soo firiy hadda guryaal la isku xirtaa waa ogahay aniga i know guryaal la isku xirtaa qofkii oo guri caadiya iska jooga oo adeeganaya oo waxayna aaba xiranba qaabkaas ayaa hadda ka socda magaaladaydii muqdisho qaabkaasaa hadda ka socda aweeraanna ku ahay 20 sano yurub aan joogo haddana because news aan ka shaqeeyaa I am well informed ah waana ogaha ya qof kasta iyo qofkii arintan warka haaya walaa shacabkee caadiga ah walaa dadka taageerayaashayda oo maanta ii dhageysanaya walaalaha faraha badan leh 1900 life ahadeer oo idaawanaya oo dhan waxaan si bini aadanimo leh islaamnimo leh oo soomaalinimo leh idinkaga codsanaya qofkii gabadhaas axwaasheeda hayso inay ila soo xirirto telefoonkayga waa eber eber 4 4 7 eber 1 5 2 3 ama facebookgaaga soo xiriiri kartiin lama daminaayo telefoonkayga 24 hours waa daaran yahay mar kale anoo fursada ka faa'iideysanaa waxaa u mahad celinayaa dhammaan saraakiishii amniga kuwii dowladda ku jiray kuwii gobolka banaadir dhammaan dadkii saaka isoo wacay iyo kuwii aan aniga wacda ee i qaabila xildhibaanadii baabaarlamaanka nagu matalaya oo qaarkood ay isoo waceen kulligood waa maxay ahaytoonay waan ka mahad celinayaa thank you very much
hase ahaatee fawziya weli waa naga maqan tahay, waxaana u baahanahay in aan helno warkan. Ugu dambeyn, warkan waa qaadan kartaa warbaahintu, noocay doonta ha ahaatee waa u fasaxan tahay, copyright kuma xiro, waana faafin kartaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.